xalay tolo waxay soo een xalay tolo waxay la soo hadlay een ninki daahir ma garatay ha wa ligu soo share gareeyay ninkaasa ku raadinaya oo wuxuu dhahay gabadhii buu video iyo waxa ka wareejinaya maadaa lagu yiri gabadha video ka wareejinaya ha yaani daahir baa wuxuu dhahay video ay gabadhaasi leedahay buu ii soo diray iyo sidoo kale hooyadeed horta aad waxaan uga xumahay inuuna ogsooneyn aniga faamilkan inayna laba qof ii kala ahayn broblemku iska jira oo laba qof isku dhici karaan laakiinse faamilka xitaa qabiil ma aha yacni arrintan ka hadla laakiinse faamilku waa faamilkayga waayo waa faamilkii wiilkayga aniga maskaxdayda haddaba hooyada ay siinaysa haddaa aaminaysaan iyo haddaydaan aaminayna wallaahi oo billaahi oo tallaahi hooyadeed sooma arag xitaa waxaa laga sheegayo inaan dee dadka ka maqlay mooyaane xitaa fiidiyowga inda ma saari ma arag ma raadin inaan hadal isoo gagaaro waa laga yaaba inaan dira oon qof u diray iskama daaba hadalkeeda wa xaaraan biga tahay ma arag wallaahi oo billaahi oo tallaahi maan arag nin qof dhaarta kii aamin waaya ka xun baa leedahay hadda rabaa ha aamina hadda rabaa taasi aanin meelo badan ma samaynayso laakiinse inaan u sheego un baraba xitaa maan arag ma laakiinse dadka xitaa maqalka ma aha inaan cod ka maqlay dadkan ka maqlay xaaraan bay ka tahay xitaa maan si diribti adigteeda uguma soo dhicin waxay hooyo lahayd haddayba jirtaba arrintaas horta waan ka cudur daaranayaa taasi ma jiri taasi waxaa ninkaas u diray malah aniga iyo daahir cala sugna dad is yaqaana manihiin daahir iyo aniga waxa iskulaifil manihiin oo wax iskugu kaayi keeni karayo mentality ahaan ani saan u fikiray isagu siduu u fikiray siduu bulshada isagu ugu dhex jiray anu isaan bulshada ugu dhex jira way kala duwan yihin ma garatay anugu weligii alahay maa lama arag anoo tiktok soo intaa soo furtay amba wax soo duubay oo kale oo qabiil caayiya amba wax sameyna amba ma garanaysa hadda markaasi daahir horta sabab aan contacti ku yeelana oo ma laha dadka kaluuja ifeniye captain ayuub iyo ayuub cabdirasaaq iyo ayuub cabdirasaaq ayuub captain ayuub isma naqaana laakiinse yacquub ahaa ma sorry yacquub ahaa qofkii kaluu sheegay yacquub hal mar baan switzerland isku aragnay markaasaan iskugu kaayay hore iskugu kaayay ina dambeysay cid aan contactmeel aan iska gaadhnaaba maba jirtaba muxuu ka sheegay sheekada aanuma maqale gabadha wuxuu dhahay fiidiyoyo ay leedahay oon fiicnayn amba ay qaawin tahay oo kale ayuu ii soo diray mahad sergio kadibna wuxuu dhahay meeshaada soo dhig anuu social media waan isticmaalaa waxa uu isticmaalaa o dhan waan isticmaalaa tiktok waan isticmaalaa snapchat waan isticmaalaa facebook waan isticmaalaa isaga intaan wax u marinayo dee anaa meelahaygaa soo dhigi lahaa haddayba iga suurtoodaba midda kale broblemka hadda soo kordhay ee hadda yimid waa maxay hadhow toole ninki waa ii yeedhay waxaa rabay markaa isaga inaan la hadlo isagoo ku dhaha goorma xaggeen kugu soo diray ii sheeg waxaasoo dhan kadib wuxuu rabay inuu haddana gabadhii aniga afka isugu kaaya geli gabadhan la hada gabadhan u jawaab okay ninka waaba isnaqaanay soomaa isaga wax sheegay isagaana dhaha qolka soo koro isoo kursiyey ii yeedhini ilaa mana hadli karaya dadka ma bilaa aqliba ninkan muxuu ninkan hadalkiisa u diiday haddayba dadha muu igu cadday oo dhaha ha adigii saa igu dhaha lambarkaagu waa sidaas iyo sidaas adigi soo dira waka muu dhaho waa maqlaysaan wuu jaha wareerinaya dadkii ma garatay kadib gabadhii buu rabaa gabadha u jawaab aniga hayla hadlin dee waa qaabku aaladan ku joogo tiktok gabdho kaloogabdho kaloo meesha la saarnaana hadalo fiican ma lahayn laakiinse haddaan kasoo gudubno aniga gabadhan daab gabadhan hadda isku cusubnahay maaha oo gabadhan muddo aan isnaqaano wada joogna broblemkuna wax hadda uun soo dhacay maaha muddona wuu soo socday waxaan markaas samayn waayeyna hadda suurtagal maaha haddii aniga waxaasoo kale ilaa inta yowmul qiyaamuhu soo dhacay kasoo baxay dhinacaasi adadhaca waa la sugaya igama suurtoodo daahir tumbaraa iyo howlihiisa qabiileysiga iyo waxaas iska wataa laakiinse anu nin waxaa ku jira maihi fadlan arrintaasi saas ula socda waa maqlaysaan horta daahir cali sugnaadeen keliya maahan
أنا ماشي شو أفر على تكسر عن سماعنو والله بالله يطلع النمبر إنك ما هي النمبر كيس أنا ما هي كي أنا ما هي أسوق ما أنا ما بخالد بقى يسوي غير هذا واضح وهرت ماشي عن الساقط كي غير هذيو إنه بيمشي هو وأنا نو وين هذا عركتي والله ما ضيع وانا ذكرى الله وقت ذكرى لكن سي محا وما حقدني ما أنا وح كده أحكي أنا وح نكرم وعي أنا وح نكرم وعي كليتها حتى بين مركل الشيء بين يرو نوع كلاش لكن سي بين الشيء بيوين وما حي يعني اللي بعتلا انت على ابو رابقف كي انه ضدك كلا دحدي انا ضد كان فاميلي بانا حتى ما ها فاميلي ما قبل دمينا قبل صوماليا دحين هاو اي معقول وتا انا قبل ان انت سو قادو هرت واحد حسب ما تشرا فيديو يداسي واحد حسب ما هي واحد حسب واحد اسكت لكن سمران كان فيديو قاس واحد على بدن كتو سو صورته جالس وانا قاعد عاد انت ماشي كدا عاد انت للسوق يو كلا للسوق انا واحد حسب صورته ما قدرت شرفت يدي ويكون تاي كرامه يدي ويكون تاي هيك سيجي يو واحد صمار لو واحد كوكران إنسان عم سنان تاس يقنير صعد كاس يدنتي كرت كاس أنا هاي أنا قف أنت صدقن لحقين لقى يا بعدين دت كنا قار أيضا طول قعدتين أولي بع هذا وخالد يلصو هلا وده هاي عرين تاينا كهل شوي ما دام مدسو شيء نسي حتى واحد ولصو كساينا هاي marka aniga in mustaqbal dheer baa higsanaya hanmi dheer hanmi weyn baa nolosha kale ah ilmahayga isagoo sanka taageysan anoo sanka taageey la soo kuriyo kala baa rabaa inuu u koro uu noolaado ma garatay haddii suurtagal noqotana hooyadii ilmihii la isku geyn karayna isku geeyay haddana suurtagal ahayna aabihii ku ogtaa wax dhibaato ma laha marka fadlan in xoga waske ma fiicna idinka hadal inuu niga tago oo qof aydan ogeyn xaaladiisa ama waxa dhabta ku sugan in fadlan inaad dinbi ku shaqaysato ma fiicna isma garanayna xaqin kugu saamixi kara in kaada waxa doontay soo dhaada in ma hado horta in meeshan waxa jira wax la bunbuniyo Soomaalidu waa shar jacayl sharka iyo beentan jecel lahay modern runta waaga waan tan run hadda sheegaysid waxa ku aaminaya intii daacada iyo intii ilaahay aqliga siiyay iyo qofkii ilaahay ka cabsanayade gaaladu ilaahay kama cabsato lagu daacad dhaqan bay ka taa dhaqan inay run sheegaan runta ka sheegayaan xitaa haddii wixii qalad ay sameeyeen fahante daar cala suuna inaad waxaas qof aamin yahay malee jifid uu ka dhashay reerka uu ka dhashay aamin waxaan u sheegay dhan qof walba wuxuu ogyahay inuu been sheegayo laakiin dadku maxay rabaan ma taqaana drama wax liiraado yaa imika social media drama noqday drama uu qolka uu ka dhashay attention kan baa la raadinaya dadkii Soomaalida ee meesha ku jirina dhibaatada jirta wax weyn dadka social media ku jira xitaa ay daawanaya dadkan oo kale iyagu og in waxan drama tahay oo been tahay ayaa still serious aha loo sii qaadan haddana waa la og yahay inay been tahay marka fadlan in qofna in lagu gafiyo qofna in kala laga saarnaada ma fiicna in kidiya taasho waxan xaq u naga faa'iideysan lahaa in iyadu wax badan ay inay soo gudbisay la laga yaa ani laakiin si in waxa rabaa in hadal wanaagsan xaqani aan ugu gudbiyo ما شاء الله تصا عاشاني قبل ولا شيء ويان ويلي كاسا نقدر حيا دمان وح كستا أو ناكسن هذين قطع عوتان ديار بنا هاي أو والله يا وبالله تلا هاي إن وحي ولا قبل كلا قين ولا لقب تا هذين العق نقطة هذين لشقين نقطة وح عصمة ها een wax xumaana oo maanta qof kaasi imi ka saaso dhano laga yaabo naxmaan badan ay jirtay sameysay laakiin si anigu waxba uma qabo oo wax iga bedelaysa ma laha laakiin si kaliya taa waxa rabaa inaan u sheego inay shakhsiyan nafteeda respect gareyso ma garad een ilmahana een ay ka deeso meelaha soo dhigayso xitaa haddii marmarka qaar wax yara qaldamaan oo kale ya waxay barfaad ka dhigato en sidoo kale in family ka aad u ixtiraanto hadalada family ka ay meesha u marinayso haddii family ka soo ka tahay iyo kuwa shishada haddii tahay hadalada meesha u marinaysana inay ka yara dhowrto
ايه اد وفعنا الحين ان ميلاها قار او دادك قار او دن تيدا ودين قلال كي كوري سي دن تيدا ان ودين او كلام با واحكا لو قفاي دي سنة توصالة هان حالة طالة ان انيقا بيقى مي هدلين ان ارين كالبي كهدليسي وصلا لكن سواحا خوسايا بيقى هدليسي داهر على سوبا سنكا كي قيريا كي قيريا كي عمر محمود كي عمر محمود كي دم حالة قد بدل يكن إلهي با عمر محمود كي كي ودن إلههم با عمر محمود كي مركب أحيالا سوى كلا مركب آرقتا إن سيغم إيه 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 مجرد ما ها انا هير امي كاهلين انا شخصي بان كاهلين داهر على سونو ما ها هير كاكا شرفت لو نيكاس كذا شي ماشي لكن شخصي ام باشي يا سي دات سو كلا باتشرو ساسو كلا وحاول بدن اوغلي اين ربين انا كاشو هذا الكيد حتى هادينا اس كنترولي كريم وين سيد كن وهادي كريم من اي اسكا مصناتن واسكفي انا لهي هذا وحكى لو قدر سو سو ما يهورتا إن ما هذا داهر عدو الباقرة بيسا وقف منافقة وديق إسلامك شعال نغوته وقف حاسدة وقف ما أنت هدوه إيما هذا قف والله يسيد دابا أتواريسا شعال قبيليا يقرن يعقدد إنه غفا إيسو واحد صارك هو قبر ناس وقبر الصوماليات مركي قبيل لغا سلطة وقبر الصوماليات قبلهن الصومالي وكان حيان غير كيربتان نغوته قبر ده هبير قدر عني ولا شيء لما تقول لي لما تقول لي لكن سدب ماله هوا هو في صو وعيسو معها صو كربو يقول لها قلكي إنه كلها مي هاي مجانا ما دي كر كصو كر يقول لها هذي اللي يقولون بها الكعكتة أنا إبر بدي جبرها بير كبيرة وتبالي سن وصو قبل كرا أنا كل حميني قبيل يسوي كل يا توح وقولي كرا وش وكل يا هاي شرعيا إنه دوحة يسوي قطع على العثمان ها وانكو قرمة شخص ينفع هاي لكن سوي أجلس واحد حالات ماشى شقارة أو تك ماشى صار سماه بابا قلي الله هذا اليوم أحبه في جود دالين صدق الصدق ما يسيق على صدق صدق الشدة ما كسيق على تان أك واحد سوس أي واحد قا عن صدق بس ده هذا هو last واحد ده last decision وين واحد مثلا ما هذا أتشا أبو هايسو أنا هذا بقى كانوا هايسنا يوم ويلكيه een iyaduna iima doori kareeso de Soomaalida nation ku jirtay joogtaan iima doori kara saafaa inaan wax la fahmaa fiican okay laakiin sa aniga waxa muhiimadeeda ah sida wiilkayguna igu kori lahaa inuu haysan lahaa aniga danahayga u wadan lahaa oo codkan waan soo goodayo codka xitaa la soo duubay meesha waxa ku jirtay إن لربا إن أنا شقت تجين إن أنا شقت تجين بربا إن كل جوجو بتا إن الله شكر عبا ربا لا هي بقى السر يا لا هي بقى السر الله أو بالله أو الله لبلا عود نشيج بس لا سكر الله يكون صدوق إن ده مركا نرجع ده هيو تلابا ده قاعدي واحد نقطة إن لبلا شوس إن سمايا إن تاني تاسو جلين horta waa inaan ilmihi yara maadaama wili process-ka uu socday inaan abannimada la maro wili wiliisku qorono waqti ay de waqti bay qaadanaysaa moogta waraaqadahaasi waxaas ayana hawshan dhacday Soomaa inaan ku en booliski u sheego aan ku dhaho okay en wiilkeygi yara ayaan haya en hooyadii balan bay ay lahayd oo wiilkeeda kala xaga jooga balantaasi aaday ilaa haddana may soo laaban marka wiilkaasi أنا هيا لصورة. تن إنفورميشن كي قال يا قري، إنفورميشن كي المحل قري، كده واحد ده أخويان حالة ده الصورة كي معها، أكو أجنها وأكو قاسي، المها جهيسو. هذا واحد عويتانا أوبا هتانا، ما شاوع. صح.
waxaa la soo siiyay markaasi kaar baa la soo siiyay. Kaarkii kolka la soo siiyay, kaarkii aan soo qaatay ayaa waxaan sameeyey kontaktigii baan eegay, kontaktigii baan la xidhiidhay, xaaladii baan u sheegay. Waxaan ku dhahay xaalad saasaaba ayaa haysataa, xaaladeedu waa noocaasi, sida dadka u caawisaa. Kadib waxay ku dhaheen informationkiiba ii wada sharaxeen. Markay ii sharaxeen waxay ku dhaheen ka war haddaan ku soo booqano bala soo aragna xaaladaada oo kale, telefoon baan ka wada hadlaynay. Marka waxaan ku dhahay dhib malaha, waa ii iman karaysaa. Way yimaadeen, markay yimaadeen way eegeen, hal nin iyo naag bay yimid, xaalada eegeen, ilmihii yaraanoo hay wax problema qabin bay arkeen. Kadib maxaa sameynaa bay u dhaheen. Waxaan ku dhahay bal xaaladu xaggaase maraysa, waxaa suurtagala weli rajan ka qabaa inay timaadee isiguna. Okay baa laygu dhahay, waxaa la siiyey hal wiig oo kale. Haddana ilmaha intaa maxaa siisaa marka? Intaa beri balaas laba wiig wax kalaan siin karaya ilmihii ma laha. Ilmihii caanaha unbaan u awooda inaan siiyo, laakiinse inta kale waan ka adaga inaan ilmihii xafaayadda ka bedelo inaan hayo waxaasoo dhan. Okay baan ku, wax dhibaato kuma qaba ilmaaha inta aadna da aymana ilaa hadda wuu fiican yahay. Ayman ma oohin badna, ma garatay, waa qof iska ruuxiga ilaa marki, waa qof iska degan weyaan ilaa markuu yaraana. Saasoo kale un buu ahaa, intaa leeka aad buu deganaa. Kaliyaatu wuxuu ooyayey markii waqtiga ay gaadhaan inuu gaajoonayo. Marka waqtigana saacadda ay sheegto, saacaddan haysto, waan isku oga, waa isku waqtigaas markuu ooyayey uu isku dhadhaweydiyo waqtiga ay sheegtana. Danada okay baa iska ahayn xaaladeedu, okay baa samarna way ahayd, banaanka iskaga baxaynay, ma garata, soosoosoosoanayna waan u meedhayey. Adiga wax dhibaata kumu oo saaida kumu sii qabinna joogiisa inaan isla joogno, laakiinse inaan wada noolaano ya ayaa balaan iyo qorshe nooga baahnay. Adigu yana hadal waxba kugu daalin. Go'aankii marka qoladii aan la hadlay, qoladii yimaadeen, aan sida ku kala anba baxnay, ayaa waxaan ku dhahay iyo bal yaro sugay inaan gabadhi timaado ayaa laga yaabaa. Okay bay dhaheen bal isbuuc ilaa jimca. Jimca yimaadeen, waxay ku dhaheen ilaa jimcaha dambe ayaan ku, haddaa intaa ka horeysa ay timaado oo okay xaaladaadu tahayna naa soo wacuun, waxaad tidhahdaa okay xaaladdu weeyaan, macasalaama, markaasaan eegeyna waxaan samayn karno. Lakiinse ilmahaaga waa haysan karaysa, waan aragna perfect weyaan. Sidaa loo tegey, markay tegeen okay saa isku ogeen gabadhi. Laakiin marmar bay cod soo duubaysaa oo ay iyo naag baad ilmihii naagta iga soo qaadan, waa ilmahaas la rafaadsan nahay, saas kula daba meeraysanayna. Oo aniga de ummaddii Ilaahay ba lamaba hortegi karaya, aniga maxaa naagu geeyaa, adan kare way fiicnaan. Laakiin sid wax badan baan islahaa, wax birfaadaan i ahaadaan, saasiba uguma talagelin. Waana ka adkaaday ilmahayga inaan haysto, wax dhibaata kuma sii qabi. Ilmihii unbaa hooyo ka maarmay maadaama saa'id uu yaraa. Waxaa la gaaray gabadhii kolba codkaa caydaayo waxaa soo duubta, uma jawaabo, waxba uma dhaho, ma waco, ma calaacalo. Kolba dad bay fariin u soo furtaa, tiraahda ha ninkii waaba nin isku filan bee, ninkii maba soo wactamaya, waa nin isku filan ba hawshiisa. Kolba warbaa layka keena, anu afkaygaasna waa iska xidhay, hawshiidana waa iska watay. Xaaladu waxay sidaa ahaataba markii la gaaray Khamiistii ayay la soo hadlan qoladeen. Haa, ka waran ma timid hooyadii, weli war ma ka haysaa? Waxaan ku dhahay mey, weli ma iman. Okay, bay ku dhaheen jimcaha beritolaan isku imanayna. Goor maan isku imanaa? Waqtiga waa yimaadeen. Markay yimaadeen aan wada fadhiisanay, kadib waxaan isla egnahay, waxaan ku dhahay sidee dadka u caawinaysaa, sidee caawinaysaa. Hadda dadkan meesha ku jira, dad badan oo aflagaade isoo qoriyay baraha bulshadeeda meelaha ku leeyahay ayaa jiray, waxayna kala fahansaneen laba shay. Labada shayna kala fahansaneen waxa weeyaan,
marka inta gaalo ku timaada ilmihi ka qaato wa problem magaraansa oo taasi oo kala ina waqti ay qaadato laga yaaba in aad ilmihi yara sidaad u soo cushin lahayd oo kale laakiin sidee hadii adiga caawitaan u baahanta qaabka adiga rabto ayaa la dhigaynaa sababta ee ma aha qaabka iyagu rabaan يعني إما إما خاصة بلوقات إما الرب الرب إن لا يعاوية كذي. إسكوبيد ما. ده. وده إما يال بدن ولا قات هذا من أن أن أجن هاي بعشرة وقفك أنه أود بدن ولا الحين. مركز قاعدة إما. لكن سمعت هذا. أبو أبك كذي أتت هاي وتكلاية ترى هذي وحبا شقدي إلمي هي وحنا نسكو هستان ربع عوتنا أوبا هنا. وحالات كله. أوكي معانا. مثلاً من بقوله بعدين. لأن عيا سمستم. dadkii een waas leegna waxaan ku dhaashay dadka oo caawisa oo ka waxa ku dhahan adiga nidaamka sidee u shaqeysa intaana saw shaqeynin aanu sheegin ma ku dhawrta bal idinku ii sheega seer tanina caawisan oo kale tusaale ahaan waxay dhahan okay een school been again in ilmihi oo school kama aha school wax lagu barto school uun baa iska dhahay laakiin soomaal ilmaha lagu hayo ku warwareejiyaan een xagaas hal geeyo soo shaqeyso markaad ka soo baxdo shaqada no soo kaxayso guriga galaymo haddana aroortii markaad shaqada si tagayso iskuulka geey meeshina way dhawayd haddana xagaas caqabad baa ka timin waxay tahay caqabad caqabada ka timin meeshaas waxa weeyaan shaqadii een meesha aan ka shaqayn jiray hadda ma aha laakiin markii hore meesha aan ka shaqayn jiray laba jeer baa la laaban jiray dagaalka subaxnimo la gelaya ilaa saddexda galabnimo een haddana waxa lagu laabanayay lixda een magribkii ilaa sagaalka fiidnimo laga soo baxay meesha iskuulkana ugu dambeyn lixda ayaa dadku joogi karaan sida caadiga shanta la joogaa laakiin ilaa lixda waa lagu sugi karaa okay een ilmihi yaraa inaan qaabka sameeyo way suurtagali weyday maadaama shaqadaydii aan inaad laba laabta ay noqotay qaabka kala markaasi markaa iyo anfacay oo xal ii noqday anigii wiilkayga xal noo noqday oo ah in shanta cisho aan shaqaynayo la yahayo labada cishaan fasaxa ahayna aan ka soo qaato inta xaaladda iska bedelayso eeg wax walba ay kugu xiran yihiin marka eeg ma aha yacni wax ma aha weligiisa ahaanaya inta xaaladda isbedelayso keliyata kadib waxaan sameynay waxaan ku dhahay okay islaan baa samaynaynaa inta xaaladda iska bedelayso oon soo qiimeynaya maxaa xala okay baa lagu dhahay marka waa inaan familiya baa jira familiyadaasoo kala ayaa lagu maaha kam eg aniga swiiska ilmaha laguma degdego ilmaha lama qaato waa iloo joogtaa switzerland xaaladeed waa ogtaa ilma laga qaadan maayo ma jecla booliska swiiska iminka booliisyada wadamada kale hadday ilmuhu booliska wacaan waalidkii wixii baa sanka laga galaa soomaa meeshan hadduu booliska ilmaha xitaa waca soomaara ya booliisku ilmaha ayay dhangadeynaya yacni ma dhangadeynaya laakiinse ilmaha isanka ka gelayaana canaananaya laguma degdega micnaha ilmihii okay iminka anigii problem laygama qaadan ilmihii waa anaa nidaamkan iyo dadkan inay caawiyo xaaladeeda lala socdo keliya waa dalab waqtigaan rabaan joojin karaa waqtigaan doonaan sii dheeraysan karaa xaaladii markaasi markaan go'aanka kala qaadano saa sameyna ayaa wax laygu dhahay mar whatsapp ka tago soo noqo maalmalaysoo baa hala hala fadna hay soo wicin dadka asxaabta iyo familyka dadka ay soo daawan please hay soo wicin dadka halmar maadan kaa dhexgalo dadku jas waxaan rabnaa xaqiiqadun inaan sheegno cidna looma gafeeyo cidna lama caayiyo runta siday wax u dhaceen baa laga hadlayaasi eedaan ugu yaraato daasiin jaaifa ma jirto wax jaaifa la yirahdo ma jirto gabadhaas waa gabadh ina adeertaya ninkan waa ina adeerkay saddex qof ilma adeeraan nahay markii la yirahdo gabadha iyo wiilka hadda nala jooga yaani wax la jaaifeynaya haba yaraatay ma jirto saa ula socda xaaladdu un baan wareysanaynaa mahad
كوسو عمال وخالدو ان حقي كو مريني ورت يعني فاهم الله المها لوغي يا باتري ما كان هكا سامريس ها السويس كان المها اد لوغ مسي دكدو فامي فامي فاميليا لوغي ان السويس كان او كلا تو صالا هان هدا او باهانتا فاميلك وليبا ادا سي دورانا يا سيدي يعني دورانا فاميلك يعني فاميليا واحد لغو كينيا دور فاميلي aya lagu keenaya waxa ee familyadii marka information ko ka dhanba ku qoran ee meesha ka shaqeeyaan ee hadduu oo kala ay waxa u joogo kale ilma hadduu joogan haday xawayaan u joogan oo kale ma garanaysaa information ko in Swiss dalada yihiin in ay dad Swiss ka ku dhashay yihiin ama baa ugu ku dhashay dhan information ko go dhan oo dhameystiran lifestyle ka lagu sheegaya ayaa ku ayaa meesha ha ayaa meesha ku yaa kadib adii family fiican ayaan ka dhax arkoon sidahay okay family kan baa fiican en markay xaaladda xagga maraysa hadaba ilmihi yara anuu waa shaqeeya maadu iska xir taleefka iska xir halmar sorry call baa shaqeeya taleefanka waa saas daas waxaan ba taleefanka la aqtiyay loo leeyay ma deynayo hadal iskreesiye okay marka muhiimada ugu gudbayna mar weyn aan waqtiga ka dilo ilmihi aduu faamilka alaad doortay ilmihi faamilki aan aad doortay Khalid oo yirisu en ilmihi faamilki baan doortay faamilki marka doorato markaasi en way kala duwan yihiin marku qofku social yahay kuwan ku caawinaya qofka socialka socialka lacagta ka bixinaysa ilmaha iyo waxaas meesha loo geeyay iskuulka waxa aad u haynaysaa لكن سمر كان شقين اس نظام كاسو كدوين صح والله حنا نقول سينا علمي هي راد اس كبس ما دام شقين اس هذه وحي باس لا اغنى علمي هي را ان ان العقتي ان كبخيو اي نقطي ان لعق الى 700 ان بشي بخيو اوكي بان كدحاي ان قاب كاسن كو هشيناي لكن سي ويليجيد ماها مركان سو ديار غروبو ان كربا او كلا ان ان بحالته اسبديشو كلا سما waa la soo wareegi karaa imee halkaas aan su'aal rabaa inaan ka weydiiyo inta aan ilmaha yaani heshiiska aad gasheen qolada socialka iyo adigu waxa way anytime ilmahaaga u baahatid waa soo cushan kartaa en social maaha qolada waa hay'ad caadi yani ku caawinaysay qolada ku caawinaysay en fertarago waxa ku qoran waqtiga raba waayo eg marka way kala duwan tahay way kala duwan tahay marka inta lagu imaado ilmihi yaraayo problem aad ku sameysay oo kala tusaale ahaan ama dayacday ama galay ha oo laga qaado iyo marka adiga aad dalbato oo caawitaan u baahan tahay waa laba kala duwan sax inay dadku aad biskaga dhex qasan tahay waliba dadka aan nidaamkan fahasinayn ama ku noolayn qurbaha laakiin dadka qurbaha ku nool inay labadaas kala duwan yihiin waa wax ay fahansan yihiin sax taa hadda kaga sii gudubno ilmihi yara family fiican baan u dooray qaabkaas nidaamkaasna waa sameeyay labada cishan fasaxayna waa soo kaxaysinay shanta maalmood ay kalena waa leeyahaynay and family fiican oo ahay been ma fiican ilmu hadda xaaladdaas ku nool yahay and hadda and still xaaladdii weeyaa laakiin se laba bloc saddex bloc kadib way isbedelaysaa awada chuuna okay en su'aal baan rabaa inaan ku weydiyo caasho wiilka hooyadiis ma soo boqataa ha wa soo boqataa en madama ku fogtaa horta isbuuc kasta ma soo boqan kareyso laakiin sabishii hal mar way soo boqan kartaa way iman kareysaa waa okay en saddexdi bilood oo dambeysay afarti bilood saddexdi bilood oo dambeysay hadda gudweeyaan bil kasta waa u timaada markii hore waxa uu gaar koskoosi yeeray jiray laakiin hadda gudweeyaan okay su'aal baa jirtay en hadallo ay tiri media ka tiri inay rabto ilmaheeda inay wiilkeeda ay ku soo wareejisid en horta anigu wax dhibaato kuma qabo oo waa hooyo anigana waxa ugu fiican aan rabi laha waxa weeyaan inuu ilmaha yar hooyadii loo karo balse hadii ay xaaladu saamixi karin
waxaan wax in laga yaabaa in ana xaaladu wax waqti kooban ay noqoto in waxaan suurtagal ah in waqti dheer noqoto waxa sidoo kale suurtagal ah in abadiyan noocan noqoto laakiin si waxa rajaynaa in waqti yar oo kooban noqoto hadda ilmihi yara waxaan ugu wareejin karin in xaaladan ku wareejin karaya hadda in kuma jiro qofki نظام بدن با لو باهن يهي اسلام قفكينا اسلام ماش ودن كو ودقنا مكلا ودن با دقنا هادا سما ودن كي قفكي دقنا با هادي انا المها كلي يد هاي سنكر سويلي لغو سو وقلان وحاي لفي عان مركة هرا انا حالة دا حقا كسو لما تو هدو تولانا آيران كوريج لكن سي هادا ان اني تايم حالة دا بان كيدا اي اوكي كنقوتو ديار بيحسن وريكسين يعني dibaato kuma qabo waa raba wili waa rabi lahaa hadda haday maanta xaaladu as oo ka noqon lahayd caaw xitaa xaga ma seexdeen laakiin sa hadda ana maxaa samayn karaa xaaladu qofkii lagu wareejin karo process iyo nidaam iyo waxba la eegaya qofkan dokumentiyadiisa Europe hal kursi baa lagu wada fadhiya isweed ogiin nidaamkeedaas iyo wixeedaas oo dhan ee meesha ka socda ay joogto way ogiin isweedku nidaamkeedo dhan way ogiin den de hadii xagaasi xaaladu ka hagaagto ya aniga ma aha gabadhi ha hadii hadda ka hor ay in mihi xumaysay in mihiidi ay saasamaysay oo kala la ficil tan ugu iguma jiro saas inaan in mihi uga haysta ma rabo aan bay in mihi ku canaado laakiin si waxa loo baahan yahay si in ma haygi meeshu tagay meel fiican noqoto iminka tusaale ahaan wiilash ina ciyaalkiigu meel ii wada joogaan baan rabaayo kalaabay lahayd soo ma waa dood wanaagsan way fiicnaan lahayd ina ilmihi meel wada joogaan laakiinse ilmihi meesha joogtay joogay hadday meel fiican joogin oo cabashooyin badan oo laga soo ay ka soo muujinaysa xitaa aan arkine dee inaan wiilkaygiina aan tuuro ma karayo ma samayn karayo way waa adagtaa laakiinse markay xaaladdu isbedesho haddii xitaa beritoola noqoto xaaladdu isbedesho aniga arrintaas diyaar bayga tahay maadaw su'aashaas waxaan ku weydiiyay anytime ilmaha haddii xaaladdeedu okay noqoto diyaar baa u tahay kulli waa la duubaya waxaan ku hadlayno dhan waa la duubaya waa documentary gabadhaasi haddii ilaahay horta waxaan ugu baryaynaa 5500 qof ku joogta in xaaladdeeda gabadhaasi stable ilaahay ka dhigo biniya loogu duceeyo waa gabar walaashee waa gabar inaad eertay idinkana walaalaatiin waa gabar muslimada waxaan haddii xaaladaasi biri Germany gabadhaas ay nolosheeda stable noqoto ay ilmaheeda u baahato inaad hadal ka gelin sababta balanta maanta qaaday intaas qof hortooda ka qaaday xaalidow balanta aan qaadayo aniga dadkan meeshan igu jiro amba na daawanaya muhiim imaaha balantan waxaan ka qaaday faamiliyadeeda faamilkeeda iyo faamilkeygana waa waxay og yihiin iyo iyadaba xaaladaada markaysa soo bedesho baa ayaan imi kugu soo wareejinaya oo wax kalaaraan marka laga taga daraamada kale waa wax iska cadtaasi waqti kasta hooyaday u sheegtay faamilkeeda walaaladeedu xiriir wanaagsan naga dhexeeyo wada xiriirno ay og yihiin xitaa xagga nogin marka intaan kasii wada hordhicin anytime ay u baahata gabadhaasi ilmihi oo xaalad ay ku hayn karaysa ay gaadho ahaanaysa waa lagu su-aale okay waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo xaaladda adiga iyo wiilka iyo caasho iyo markii laga soo tago faamilka caasho maisla xiriirtaan oo maiska warhaysaan sidii dee maiska waraysataan haddii xal la heli karo oo kale dad isku xiriir ma tihin faamilka caasho horta faamilka caasho waa faamilkeygii hal family baan iskuna waa wiilkaygaasi abtiyaashii iyo habyarihii dhinac kalena de family baan ka wadanaa oo dad ehel oo meel ku kala tegay mini un ahaantii dad wanaagsan ayaa la dhalata oo aad u wanaagsan oo wanaageeda jecel oo wanaageegana jecel sida xaaladan looga bixi lahaana mar kasta dee ku dadaalo oo garab istaag badanna muujiyey sidaa dee meelaha qaar inaan ka maqashay moogiye aadna u garab istaagaya faamilka
xiriir baa leenahay, waan iska warhaynaa talaabo kasta oon qaadayo dee dhinacan wax kala bedelkoo kale oo iminka dhowaan soo socota xitaa oo dhowaan haduu ilaahay magaca u soo wareegaya ayman haduu ilaahay qadaro wax la qarinaya in la qariyama ma fiicnaba ayman wuu soo wareegaya maalindhow ayman ninuu soo wareegaya waxaasoo dhan talaabo kasta ula socdaa walaalkeed maraykanka jooga. عاشو ولكن اه ما شاء الله ان شاشاس وكسي قد بيا ايضا حالة ديدا برايفت اهان لا نغوش ايضا ايضا خاص كو اه ما دام اي تايويل كاي هو يديس بر برنا اي تاي حاس كاي غوري برنا اي تاي انا ديرتا ايضا نغوش ايضا مكور ايسا ومكور غبتا حتى حرير كينو ادنينا فعلين لكن دي سيب قد كور مكلا سعوتا فرد حاس واحد شتين كعب أنا سي لاي جوريا في من جوريا الدجاج ما شو تاي الدجاج تاي بروبلم لو كده سي ودي جوري الآن مرة يكون عادي حالها حاس مكعب وساعة أما مكبر هاي الساعة بالحالة دي أنا رجع ده هو إن هرت أنا سويسرلاند بدجاجنا هي دونا إن شرم لك الدجاج ده لبوا وطن ويا إن حاجة حريرك حاجة حريرك مركز لقاها الله run ahaanti aniga xiriirka waan iska reebi lahaa oo aad buu igu fiicnaan lahaa oo dhinaca ilmaha keliya taaduu ku koobnaan lahaa laakiin xiriirka oo kale contactigeega waxa caqabad ku noqonaysa haddee wax kale soo galaa waxoogaa xiriirkeegu been ma fiicnaa oo dee contact ma lihin ma garad لكن سوح على الحمانة وما هي يد وح على الحمانة وما هذا الحنة مش نقول قد بيه مرحبا كليات إن أرنت قري لا أنت يوح حصلا هرت يوروبين شوكنا مركز رونا الله وضح الله إنك يوروبين شوكنا أو أم با أم بشار مالك هذا لا إيوه ودن هوملس بقول نقطة ما سو تكلم عن قري قري ري عروق ما هي سنكري وحاسك هذا شو een waxa soo dhan waxa soo dhan waxa bixin waxa soo dhan marka social ka bixin laakiin social ka urban wada joogna jarmalkii swiss la wasku mid ingiriiski markasta qofka haduu social yahay sidiisaba waa inuu nidaam bay marinay ma aha in lacag iska ka soo dirayaan oo ayna ogeyn meesha joogto ma wadankii baa tagtay oo ma fasaxayaa iskaga maqan tahay xagee joogtaa dan markay lacagta ku siinayaan waa inay process ku sameeyaan markay hooyo tahay gabadho okay hooyo korin bay ku jirtaa waqtigaas waa la og yahay socialki lacagtii waa u soo dirayaan waa siinayaan ma garatay laakiinse markayna hooyo ahayn gabadhii amba ay iminka kala hooyo aan inimihii la joogin ay tahay and the socialku kule waxay rabaan sida ay la tahay dadde sida iska deerkuntaada waxay rabaan in qofkii ay ogaadaan meesha joogo meesha kaamka la geeyo marka hore xitaa guriyo kale haddayna suurtagal ka ahayn magaalada in hore looga helo meesha kaamka ayuu kala qofkii sii joogo oo dee processkan waa waxaan soo wada marnay anaa soo maray adaa soo maray qof kastoo yurub joogay baa soo maray ay bartaa ku joogto kadibna ay iskuul aado qofkii uu meel tago lacag una iska siiyaan ma rabaan qofkii haddee mar in makorin inuu ku jirin tusaale ahaan waa inay hagaan bay rabaan laakiinse qof ayna ogeyn dee yara adkaanaysa markaa qofkii dee homeless waxaa ka dhigaysa horta yaa xaggee joogtaa lacag la iskaga ma kaa soo diri karaa waraaqayo waxaas waa inaan kaamkii joogto waa min meesha degantahay lagu og yahay markaasaa lacag lagu siinayaa markaasaa gurigii wixii raadsanaysaa dad la raadsantaya haddii kalena qof iyo dhallinyaraadaaba tahay de inaad shaqaysato oo tusaale ahaan anu waxaa kula talin lahaayoo kale hadday 4 cishana iska shaqaysato 3 cisho usoo hadhayna hal weekna halba wiil u tagto tusaale ahaan halba ilma u tagto kuwa waddanka la jooga hal maalinna ay iska nasato danaheeda iska qabsato oo kale waa samayn karaa qofka laakiinse ilama yaro qurux badnaa maanta dhan inaa qofka intu meel soo istaago qofku asagay ku xirantaa ad leedaha way adag tahay de yaa yurub nagu biili kara aniga maanta waa kan haddaan meeshan soo fadhiistoon dhaho hey maanta dhan waxa la siiyo waxba saasiga hadhu tolo waxa igu kalifaysaa si inaan qofna wax iskagama kay siinayo hadhu tolo waxa igu kalifaysaa waxaan iga suurtoobay amba waxaana fiicneen inaan sameeyo inaan wax ku raadsado magarad marka family ka iga soo jeedana family lacag ku yartahay maaha
ما كر كر ما أنت كم قصر إن ما هذا إن نيو أرتوا ما سنت ما هذا إن واحد رمني بواحد هيد أيضا عندنا اللي شايفين إن الله تو براعين حقيقة ده بتاع إن الشيء تدكو قيب واحد غيابة بقى أديك إني أدك سارتو قيب واحد غيابة بقى أيضا إني سارتو قيب اللي بدي إنه إني أدي إني سارتو إن مدة تحط واحد إنه داوي صدق كرو دافيه قيب أقول لك سوق اللي قيب بحث قيب تشوف تي الله هذا اللي حكونا قفك مغريسي وحي بيان عد بعض واحد شيء واس شيكتي مهي مدة كوان نوحوي لا بدي إنه أديك يا عاشو لا وقف لا بدي إنه المعدير تيباتين وأي سيمنتين مهي مدة تتكول ولان إذا كمها يا كونكشن كي كونتاكتي انك دحي وعرفت عرورتا كيني سمركا ان دنكا غانا جايف سو غارتو دنكا عاشنا جايف سو غارتو هاي لا كيس بروبلم كمشي يا خالد وحويان انا فاميليا لنا هاي فاميلي وحا لنا هاي دد وحن كسو جيدنا دي غرتو غوين كرايا لكن سي وحي انا بريفات كي بودهي يوجو جيري haddii ii wanaagsan yihiin iyo haddii ii xun yihiinba ya inaan kartideeda yeesho aan anigu haysto weeyaan haddii aan saa sameyn karin oona xalin karin anigu the family iyo dad baa lahayd dadkayga waxay igu bandhigto laakiin sidan waa ceeb weeyaan qofkii shakhsiyan isaga isma ixtiraamin sidoo kalena ilmihiisi ma ixtiraamin haddaa maanta dhan ilmihii meeshii la soo wado aad baa looga qurux badan yahay aad baa looga qurux badan yahay ma garanaysaa wax kastana noloshaadana waxaas ka fiican sideedaba inaad birafaad iyo wax kale kaleeto haddaan hadalka haddaan dib ugu soo laabto arrintan gabadha faamilka inaa arrintaada xalin karayaan anu waan ku kalsoonahay waana la xaliyay de wax maanta iskaga kaayi jiro kale oo aan ahayn wiilkaasi ma jiro wiilkiinaxalin karo faamilka yani caasho faamilkeeda wax problemka ayna xalin karaan bakowda waayo way xalin karaan anuu xitaa eg anuu xitaa anuu dhibaatadu marka xagee ka taaganta ma dhankeedaa dhibaatadu ka imaanaysaa wallaahi qofku inuu wax maqlaa fiican qofku inuu wax maqlaa-la-aantu waa dhanka iminka haa dhibaatada meesha jirtaa waxa weeyaan iminka intaasoo dhan baa tusaale ahaan laysoo waxa doona laga soo sheegay baa intaasoo dhan lasoo akhriyay oo haddana hal mar maan hadlin xitaa tusaale ahaan haddaanu isku dayo inaan waxaasoo kala sameeyo dee dad iyo faamiliya ehel i qabsado oo aan u qabsoomayaa jiro dee waxaa saxsan iyo waxaa qaldanaya iyadu yacni macnaheedu maaha inaynaan qofku inuu wax maqlo ayaa ka horeysa hal mar aan ku celiya maado hal mar baan kaa dhexgeliya raallahu dadkaan rabaa inaan hal mid u bayaaniyo especially dadka ay khusaysa family aan majeerteen baan la hadlayaa war arrintaani arrin social media ka maqan maaha intii aan dhaweynay daair calasu uu been iyo tuubarac samayn lahaa qolkaygaa la qaataa in arrintan lagaga hadlo labadaba anaa family la-ah labada maanta hadday noqoto haloo hagarbaxo anaa u hagarbaxay daair calasu uma hagarbaxaya yaan dhaweyne tuubarac iyo qabiil iyo meel daran buu naga soo maraya marka taasaa keentay inaan su-aashan hadda dambe weydiiyo oo annagu aan falanqayno wixii aan la qaban karno ama xalka aan keeni karno haddii loo garqaadayna annagu aan u garqaadno gartaani soomaali uma taal waa gar faamil soomaali uma taal marka su-aalaha noocaasoo kale haddaan weydiiya ha moodinina inaan tuuba raacay ama labada qof waa maadeertay waa mid baa kusoo noqonaynaa khaalidow haya ku socda qof shaksiyo reerkaas anoo de u tuuba raacaya waan dhihi karaa ala caawiyo waa saas balaayo ka sheekee ninkaaga muxuu kugu sameeyey haye dam dalaq miyu ahaa balaq dam miyu balaayadaas waa ka sheekeyn karaa boqol qof waxaa jira maanta de boqolka dollar oo la siinayo been soo sheeg haddaad tiraahdid whatsapp kale soo hadashid been sheeg markaa meesha timaad runbaa sheegin intaas intaas sheeg haddaad tiraahdid lacagtaasna qaada sheegaya xaqiiqadiina adaa caddeeyey dadkuna waa og yihiin inaaday runta maya xaqiiqadaba haddaan ka tago